waxa dalka Koonfur Afrika ka socdo diyaar garowgii ugu dambeeyay ee doorashada guud taasoo dhici doonta 29ka bisha May ee sanadkan. Doorashadan ayaa mid ka duwan doorashooyinkii hore ee ka dhici jiray dalka Koonfur Afrika maadaama maxkamadda ay ka reebtay doorashada in u tartamo madaxweynihii hore ee dalka Jacob Zuma oo lagu eedeyn jiray musuqmaasuq xoogan xilligii uu hoggaanka u hayay dalkan. Sidoo kale xisbiga haya talada dalka ANC oo ku dhawaad 30 sano maamulaya dalkan ayaa doorashadan wajahaya tartan adag. Waxay la tartamayaan ku dhawaad 70 walow xisbiyada hadda ku soo xiga ee ANC la isdhihi kara fooda isdarayaan ay yihiin xisbiga EFF ee uu hoggaamiyo Julius Malema iyo xisbiga DA. Inta badan natiijada doorashada kadib waxaa dhaco banaanbaxyo ay ka dhashaan rabshado dhacyo boob loogu geysto dadka ajaanibta ee Soomaalida ugu horeeyaan. Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika ayaan wax ka weydiiyey caqabadaha ay kala kulmaan doorashada iyo sida ay isugu diyaariyeen. Waxaa ka haysta sharciyada waddanka weynaa oo ah dadka yacni inay codeeyaan sanadkan ay u suurta gashay. Waxaan isleenahay codkayaga inaan muxuu ahaa wax ku bedelno ama wax ku raadino oo xuquuqda sida dadkayaga ee Soomaaliyeed. Soomaalida hadda Johannesburg xaafad aad ballaaran ay degan yihiin. Soomaalida marka wax badan oo dowladdii hoose weli kama qayb galin tii baarlamaanka iyo tii madaxweynahana uma wadawa xaaladeeda. Marka bal horta inaan muxuu ahaa annagii dhexdeeyadii inaan soo ogaano oo inteena waddaniga ah kadib aan wax ka bedelno muxuu ahaa sistemka muxuu ahaa xaafadeeda ka jira iyo kan sarana insha allah kole waa qolo kastaba codkeeda way taqaana meesha geenayso. Doorashadan waxay uga bedelnaan kartaa dhowr arrimood. Arrinka koowaad, xisbigii talada hayay 30 sano oo xoogaa hadda moodid inuu muxuu ahaa aad muxuu aqlabeedii weyneed waagii haysan jiray inuu xoogaa inuusan ka baqay inuu xoogaa hoos uga dhaco oo ay ka mid tahay yacni caqabada ku yimid oo ay ka mid tahay madaxweynihii hore hadda madaxweynaha ka horreeyey oo laftiisii gooni u baxay oo xisbi gooni iyo wax raadinaya. Inkastoo aan maxkamadda weli ma hayo warkeeda oo in loo ogolaado in kale oo maxkamadda maalmeed maxkamaddii ka joojisay inuu yacni uu noqdo musharax xisbi. Marka wax badan oo hadda waxaa jira oo muxuu ahaa xagga muxuu ahaa doorashada way ka duwan tahay 30 sano ANC-na u xirmatay ayada lafteeda hadda waxay ku jirtaa yacni olole culus si ku heleed muxuu ahaa kuraasteedii hore iyo muxuu ahaa waxa ay ahayn si jirta oo ah aqlabiyadda waddanka. Marka koleba waa isbeddel baa socda. Isbeddelka hadda socdana waxaa lagu tartamayaa xagga dhaqaalaha waddankii iyo muxuu ahaa xagga muxuu ahaa sida hadda koronto la'aanta xoogaa aad noo dhibtayantan. Waxaa kaloo jira hadda lafteeda ajnabi nacayb xoogaa dad waxaa jira ku oleyn ay dhahay muxuu ajnabiga waddankii ka bato wax kasta naga qaadaya. Marka waxaasoo dhan kolley waa isgarab socdaan. Marka insha allah waxaan isleenahay doorashada hadda dhowr cisha noo hartay sidaan isleenahayna kolley wax hadda dhib oo hadda socda ma aragno. Xisbiyada xoogaa meelo qaarkood gobollo qaarkood xoogaa way seero bursanayaan laakiin wax dhib oo hadda oo gacanka hadal oo weyn iyo amni xumaan ka baqayna ma jirto. Waddankana waa waddan muxuu ahaa dimuqraadi ah. Xisbiyadana waa xisbiya tiro badan cabsi badan ma jirto. adduunka sidiisaba muxuu ahaa qolo kastaba hadda dadka aan la noolnahay waddankan waxaa la dhahaa rebo nation waa dad kala duwan ku nool qolo kasta marka hal meel iskuma siidayso sidaan is leeyahay waxay fiirisaa hadba meesha masaalix uga jira. Waxaan ka hadlaynaa doorashada Koonfur Afrika. Doorashada mar dhow 2029 ay dhicaysaa hadii Ilaahay raali ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa mar walba doorasho dhacdo anagu dhibaatooyin haddaan Soomaalina ama haddaan foorannahay mar walba dhibaatooyin waaweyn aan naga soo gaaran macnaha kacdoon iyo boob iyo waxaasoo nagu dhaco. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaya inay sanadtan kubay horey camal inay ka fiicnaato haddii Ilaahay raali ka dhigo. Mar saasaan dhihilay tan labaadna Soomaalida haddii ay weydiisay Soomaalida ururkeeyi badanaa xisbigay taageersan yihiin waxay taageersan yihiin insha allah waxaa badanaa annaga aan taageerna ANC oo xafladeen meelaha annaga aan xaflada ku qabsano aroodsadeen markay imaadaan madaxdeena Soomaali ka imaadaan ayaga noo imaado ayaga meesha kasoo qaybgal ayaga meesha kala badanaa waa aragteen. Marka insha allah Ilaahay waxaan ka codsanayna inuu doorasho wanaagsan ka dhigo insha allah waana maasintii tan kale rajeynayo inay dhacdo 29ka bishan May. Horta waxaan rajeynayaa insha allahu tacaala xisbigii ummadda Soomaalida xutari kara Ilaahay inuu maarata ku guuleeyo. Haddaan nahay Soomaali anagu waxaan nahay qoliyo iska dhaheen maarata xagga doorashada inta badan taageera ANC. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa insha allahu tacaala xisbigaas oo arrintii Falastiin wax weyn ka muujiyey ilaa Netanyahu la keenay muxuu ahaayey in lagu xukumo war criminal inuu yahay. Marka haddaan nahay jaaliyada South Africa
Soomaalidu codaneysa waxaan ku boorin lahaa in xisbigaas ANC cod kala siiyo ee Ilaahay idinka insha Allah taala doorashadana Ilaahay uu maartay si nabad ah Ilaahay ugu qabtaa Ilaahay idmo dibna dhicin ee insha Allah taala si khayr oo qurux badan ay ku dhacdo insha Allah taala way baan rajaynayaa guul ururka ANC kaasoo ah urur oo wadanka soo Afrika xani dhawaay oo walwiinayeen qobadii ah way baan rajaynayaa in soo guuleysada khaasatan madilka reeba walqabashada urur qobadii South Africa waa dawladda kaliya oo islaamka madil dhibaato deerta ama dibleenjeysada oo ka dhidiyaas oo ka hadalaas iyo ogtiin dhibaatada ka dhidi Falastiin dawladda Falastiin dhibaato leenjeysadii oo burburinta leenjeysadii yahuud leenjeysadii waa dawladda kaliya ka hadali oo daawo ka jeeti maxkamada adduunka dawladda South Africa iyo hoggaamiyashay maxkamada dawladda South Africa hoggaamiyashay way baleena guuleysada horna ansooda guulana siin rajayaan لأنه حتى دولة الإسلام فلسطين أو البربرية أو الحسوقة في رسالة أو انكوينين دولة سعودي عربية إيو مصر انكوينين في رسالة هيان ما كحذر لحيان ودولة كلية كحنون ستي كحذر لي عبد الرشيد حسين كراش راضي هي تي في كشبل مقالة جوهانس بيغا دالكا كونفر أفريكا abka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada